ayrka degmada gar adag maxamed cilmi maxamuud qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka xogayaha fulinta dowladda hoose iyo taliyaha booliiska degmada gar adag ayaa safar ku soo maray deegaanada galbeed ee degmada gar adag safarkaas ay u guurgalayeen xaaladda dad iyo dunya deegaankaasi deegaanadan ay safarka ku marayeen ayaa ahaa ka taygara gudiheeri fadhiyar gowsaweyne iyo baraka odayaasha deegaanka gowsaweyne ayaa ka xog wareemay baahida ka jirta deegaankaasi isla markaasina sheegay in deegaanka uu ka jiro saldhig booliis balse aan haatan loo hayn ciidan ka howlgala iyadoo muddooyinka uu dambeeyey dadka xoolo dhaqatada ay isugu soo hayaamayeen deegaanka gowsaweyne waxaanay baaqyo kala duwan u direen taliyaha ciidanka booliiska somalilan wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba bare saabka in la furo saldhigani maadaama uu ku yaallo goob xasaasiya sidoo kale wax markaan taabto dadka soo guurtada ah ilaa dee waxaa laga yimi ilaa togdheer ilaa nugaal meel kasta waa laiska yimi dadkuna de kolley dhibteysu leya waa ogtihin qof waliba ogyahay taas ayay waxa nabadgelyada soo hadeer sugaca meel wacan bay maraysaa laakiinse dadka soo guuray dee nin waliba qori sito waxa weeye nabadgelyadeedu dee nin qori sitao dhibteeday leedahay anaguse haddaan wixii nala gudbo waanu ilaalinayna taliyaha waxaan u dirayna de sidaa sheegeen haddaan tuulada gowsaweyne de in si degdega booliisna loo soo gaaro allaha u naxariiste waxaa noogu ballan qaaday gaadi iyo toban fadlimaan cabdillaahi fadlimaan ilaahay jannada ka waraabiyo weli waa sugaynaa. Sidoo kale waxaa dhankooda ka warbixiyay safarkan maayirka degmada gar adaga xildhibaanada ku heliya safarka taliyaha booliiska degmada waxaanay sheegeen in baahida deegaankan ka jirta hoos loo eegi doono isla markaana waxay baaqyo kala duwan u direen taliyaha booliiska somalilan wasiirka arrimaha gudaha bare saabka gobolka sanaag in saldhigga tuulada gowsaweyne si degdega loo furo maadaama ay dadka xoolo dhaqatada ay isugu soo guureen muddooyinka uu dambeeyey deegaanadani waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan weynaanu halkan saxaafad ugu qabanaynaa marka koowaad waxaanu dadweynaha deegaanka gowsaweyne iyo dadka soo guuray labadaba ka codsanaynaa inay qolada soo guurteen nabadgelyada ilaaliso oo ay feejignaadaan qolada lagu soo guuray deegaankana ay yana taxadir weyn muujiso oo dadkaasi soo guuray waa dad dee meelo kala duwan ka yimi xaasaxsadiisi xaaladihiisu leeyahay waa nugaalo waa la yaqaano daba godadoodo inta badan maaba xaasaxsad weydo in arrinkaa loo feejignaado maqan sidan oo kale waxu dhacaan waa labadii ceelo mataano ahaa ee ummadda biyaha u ahayd si dhaqankii aanu lahayn ayuu maynu wadaynaa waynu soo dhoweynaynaa harkaynu uga baxaynaa gurigaynu uga baxaynaa oodaynu uga baxaynaa xoolahaynu joojinaynaa waxaynu waraabeynaa xoolaha soo guurtada dhaqankii laynagu yaqaanaayo suubanaa armaan intaa maanta bulshada isku soo guurtay waxa ay ceelashaa kaga cabayaan waa nabadgelyo waxaanu inagu xoojinaynaa oo aanu inii sheegaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada oo aynu nabadgelyada meel uga soo wada jeesanno oo la soo sheego qofkii nabadgelyada khalkhal gelinaya looga wada digno-toonaado markaa lamaba qiyaasi karaba miisaanka geela dul fadhiyaa wax la qiyaasi karaba maaha geelaasi wuxuu ka yimi ilaa kililka shanaad ilaa kililkii shanaad baa ceelkaan taagan ee ka cabaya waa isu keenay waa abaar ammaan xoojintiisu aada u adag tahay waxaa soo ceeli waxay u baahan in la joogo in ciidanku joogo in lagu dhex wareego lagu gaaf wareego marka waxaa ka hadlay halkaanu taaganahay waa ceelka cagalaaye oo deris laha gowsaweyne waxaa jooga soo hayaantadii oo nugaal iyo hawdba ka timi oo isugu timi labada ceelba ceelkaasay marayaan dadkii oo dad soo qabtay oo qoryaysitaana way yimaadeen fariinta aanu halkan ka dirayna annagoo golihii deegaanka garada dhan fariinta aanu maanta diraynaa waxa weeye mid ay baahii keentay haddii aanay dowladdu wax ka qabanna aan macquul sasi ahaanaynin fariinta aanu diraynaa waa saddex soo guurtada oo nabadda ilaalisa haddii nabad la waayo caws la daaqayaa ma jiro ee nabadda ilaaliya baan farayaa qolada qolada loo soo guurana waxaan leeyahay nin dhulkiisii lagu soo guuray dee baahi baa wadee
halal soo dhaweeyo dadka hana loo tulo oo halala shaqeeyo ceelasha halaga waraabiyo oo waliba qolaya heshiinada haysto waara ku ciriiri gelina dadka soo guurtada cashriijinka Cabdi Salaad Jaamac telefishinka sahan degmada Garadag Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab Dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus Hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland